dowladda hoose ee degmada ceer gaabo ayaa saaka xaafadda 18 kamee ee magaalada ceer gaabo waxay ka bilowday waddo 1 kiiloomitir iyo badh oo iska xidhi doonta qaybo ka mid a xaafadda 18 kamee ee magaalada ceer gaabo. Tani ayaa ka mid ah qorshaha 6 bilood ee dowladda hoose ee degmada ceer gaabo uu ku jiro dabaqa casriga ay dhisanayso dowladda hoose ee degmada ceer gaabo, islamarkaasina loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan magaalada ceer gaabo. Goobtii lagu dhagax dhigayay waddadani dhex mari doonta xaafadda 18 kamey ayaa waxaa ku sugnaa islamarkaasina goobjoogka ahaa maayilka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur faalax, maayil ku-xigeenka degmada ceer gaabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada ceer gaabo, cuqaal iyo madax dhaqameed kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalladaasa kala dambeeyey mas-uuliyiintii ku sugnayd dhagax dhiga waddadani dhan 1 kiiloomitir iyo barka ee dhex mari doonta xaafadda 18 kamee iyo magaalada ceer gaabo. Saddexda meelood ayay ku xidhidmi doontaa oo ay xidhi doontaa. Waddadaasi waa waddo halbowlow ah oo loo baahnaa in badan shacabweynaha degmada ceer gaabona ay naga codsanayeen. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan waddada bilowno. Sidaad aragtaan shaqadeediina waa socotaa, dhismaheedina waa soconayaa. inay muddo dhaqsaan nagaga gabagabowdo baan rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo. Dadkana waxaan leenahay waddada ha loo dhagan nuglaado. Cid kasta oo ay madayr kaga beeganto ama dhisme kaga beeganto inuu waddada u huro oo u banneeyo, oo wixii waddada dhibayaba aad ka ilaalisaan, wixii hadda dhismaha quseeyana aad dhinaciina iska taagtaan haddii ilaahay yiraahdo. Idinma odhanayno wax ku soo darsada sida magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ay dadku contributionka u bixiyaan oo xaafaddu a la yidhaahdo 100% intaa soo bixiya, cidina idin oran mayso. Maanta annagaa dhisayna, ciddii dee ilaahay garansiiyaana waa gaarkeeda, laakiin dhismaha waxaa maanta fulin doona dowladda hoose degmada ceer gaabo haddii ilaahay yiraahdo. Bilowno waddadan kiiloomitirkiiyo barka ah oo isku gaari doonta hotel Ugbaad ilaa iyo jidka 30-ka. Haddii ilaahay raalli ka dhigo oo waddadanu dhammaato, waxaa ku xigi doonta waddada kale iyana jidka 30-ka oo iyana kiiloomitir iyo badh ah. Inaan ka soo qayb galno xafladan lagu furay ama lagaga shaqaynayo waddadan xaafadda 18 kamee ku taalla ee laamiga lagu dhigayo, farxad ballaaran bay noo tahay. Waxaan annaga u hurnay waddada inaan goyno gurigayaga 3 maqsin oo ka mid ah si ay waddadu u sallaxanto oo ay u helo intii loo baahnaa. Dadweynaha ceer gaabana sidaasoo kale baynu u rajaynaynaa inay aqbalaan qof kastaaba waddada wixii kaga soo beegma, waayo qiimaha guriga iyo waddada guri bilaa wada ahi qiimo u yeelanaya ma jiro. Arrintan maanta halka loo jooga runtii ma aha arrin ugub ah, waa waxqabadkii horena loo soo hayay golayaashii deegaankii naga horreeyena ay meel fiican soo joojiyeen, aan nooga mahadnaqin. Uu maayirku markii hore hormood ka ahaa, iminkana kii dambe uu maayirkii hore hormood ka yahayna waa kuwii aan hore u haynin, waana wixii aan noo doorateen. Waddadani kow maaha, kuwo kaloo ka dambeeyana waan qaban doonaa. Tanna kuwaanu qabanay bay ka mid tahay, kuwo ka horreeyana waanu qabanay. Waxaanu ka qabanay bulshada cashuurtoodii, meel kale kalama aan keenin. Waa xaqiinii iyo xuquuqdiinii ay idinku lahaydeen. Intaana kaga hadhmayna intaa iyo in ka badanba insha allah waan qaban doonaa. Bulshadaasi waxaan ka codsanaynaa dee inay nagu garab galaan, cashuurtiina ay kordhiyaan, iskana soo bixiyaan, iyagu soo qaadaan oo goobtii keenaan, nagulana xisaabtamaan. Qorshaha gole deegaanku ku talagalayna waxa weeye, waxaynu ku jiraa bishii 7-aad horraanteedii July, 6 bilood qorshahan golaha deegaanku dejiyey waxa weeye 3 kiiloomitir oo waddooyina la sameeyo, guriga fooqa ee xarunta ah ee dowladda hoosena la sameeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suurageliyo oo ay noo dhammaadaan waqtigaanu idiin sheegnay. Wixii horaanu soo qabanayna dib uu haystaan oo idin tirin mayno, laakiin kiiloomitirkan maanta la joogo waa kiiloomitirkii 26-aad wey ayaa insha allahu. Dadweyne, waxaanu ka codsanaynaa contribution haddeer lacag keena idin odhan mayno. Min fadlakum waxaan idin ka codsanaynaa. Cadnaan Cabdirashiid Cali, CBA TV, ceer gaabo.
واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ودكيش يا سماح ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها